magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu dahafuray hotel cusub oo la magacbaxay Dhoolayare Hotel. Hotelka cusub furitaankiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay xuqaal, waxgarad, salaadiin, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay xildhibaan Axmed Weyse Cadde iyo weliba Cabdirashid Dheri oo dhammaantood soo dhaweeyey furitaanka hotelkan cusub ee Dhoolayare Hotel. Waxa weeyaan hotel seexasho iyo cuntaba leh, waana buqcad aad iyo aad u daaweyno. Dee reerka furtay ay deganaayeen 48 sannadood intaan dee anigu garanayo. Aniga qudhaydan oo yar oo caruur ah ayaa bartan elementary iskuulka iyo intermediateka iyo secondarygaba ka tegi jiray iyadoo guri ah. Iminkana dadkii lahaa ayuunbaa u rogtay hotel. Waa hotelka hurdada iyo ah cuntada, waana qaab iyo nidaam casri ah, waxaana weeyaan mid la jaan qaadi kara ganacsiyada kale amaba hotelada kale ee ka samaysan adduunka. Maan oran magaalada oo maan oran Soomaaliland, laakiin adduunkaan leedahay. Waxaan jecelahay kelmadeeda adduunka balidinkoo yara baadhaayo oo iga saxaya inay arrintaasi tahay mid dhaba iyo in kale balilaa soo tarigaraysaan oo timaadaan. Anigoo sheeganaya in nimadaa sameeyey ilmo Maxamuud Dhoolayare abtigooda hanaankii awowgood amba awowyaashooday ka heleen labadooda awow Maxamuud wuxuu sheegay Dhoolayare waxay ka soo jeedaan Xaaji Aadan Xirsi Maxamed Aadan Gacalow oo tukaankii ugu weynaa Hargeysa ee xarahadu dhalahaa ee ilaa ogaadeenya ilaa hadalka ninba meel baa loo sheegay ilaa ogaadeenya iyo gindhidhiyo goobo safarkii laga qaadi jiray Xaaji Aadan buu ahaa. Taasina waa taa waa laba waa caynkaasi waxa leeyahay abtiyaal waxa muujiseen wixii awowyaashiin lahaayeen waxa muujiseen xadaaradii laydku yaqaanay. Waxaanu leenahay maantana waaba aakhir yoom Rabadaan, ciidiina waa la filayaa, xalayna 29 bay ahayd, wuxuu la kowsaday Laylatul Qadrigii. Waxaanu leenahay Alla ha barakeeyo guntiyo gabagabadii. Waxa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka madaxtooyada ee Soomaaliland Cali Dhoole iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga Cumar Shucayb Maxamed. Waxaanu wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga sheegay in ay wasaaradahan ay soo dhaweynayaan maalgashiga lagu sameeyey hudheelkan cusub ee Dhoolayare Hotel. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi ka mid ahaa oo la daahfurayo hudheelkan ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, oo aan aaminsanahay inuu yahay hudheel fiican oo istaraatiijiyad fiican ku fadhiya. Waayo waxay hantidu u kala qiimo badan tahay sida ay buqcadda ay ku taalo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa diyaarad ahaana runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maalgashiga intan leeg ee ay ku sameeyeen maxay tahayn meeshan aanu fadhinay maanta aad ka u qurux badan leh ee qiimaha leh. Waxaana loo baahan yahay dhammaan dadka maxay tahayn la midka ah saas oo kale inay maalgashiga caynkan oo kale dhiri macnaha ay ku dadaalaan oo wuxuu sameynayaa shaqo abuur buu sameynayaa wuxuu sameynayaa maxay tahay inay dadku ku soo dhiiradaan runtii. Marka magaalada Bilicdi buu kusoo kordhinayaa shaqo abuur buu sameynayaa. Mar runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna wasaarad ganacsi ahaana waanu dhiri gelinaa runtii investment intan leeg ee la geliyey madaqadan aynu arkaynay aad ka qurux badan leh. Horey ahaayeen waa dadku macnaha ku abtirsada ganacsiga, waa dad in badan ganacsiga ku soo jiray. Marka waxaan leenahay waynu baarakaynaa, waxaan leenahay baarakallah, ilaahay ha u barakeeyo, ilaahayna ha u wanaajiyo. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.